weerar ay fulisay koox xuwaysan oo ilaa haatan aan la garan kana dhacay xadka ay wadaagaan dalalka uganda iyo kenya waxaa ku dhintay saddex arday oo soomaali ah halka ay ku dhaawacmeen toddobo kale sida ay xaqiijiyeen ilo ku dhow dhacdadan ardaydan ayaa la sheegay inay wax ku kala bartaan kenya iyo uganda balse waxa ay u socdeen magaalada kambala ka hor inta aanay la kulmin weerarkan sababay dhimashada saddex ka mid ah iyo dhaawacyo todobo kale mid ka mid ah goobjoogayaasha dhacdadan ayaa warbaahinta u sheegay inay ka war heleen weerarkan ay ku naf waayeen saddex arday ee geeriyootay halka ay dhaawacmeen ardayda kale ee toddobada qof ah markii aynu weynay meel aannu marno waxa aan dhexda ka galnay tuulo ay ka socotay rabshad dad caraysan oo tuulada joogay ayaa nagu soo weeraray seef iyo baaruud saddex arday ayaa naga geeriyootay halka ay naga dhaawacmeen todobo kale sidaas waxaa yidhi mid ka mid ah ardayda la weeraray ardayda soomaaliyeed ee wax ka barataa dalalka uganda iyo kinya ayaa isaga kala gudba xadka ay wadaagaan dalalkan mararka qaar waxa ay la kulmaan xubno ka mid ah ardaydaas dowladaha uganda iyo kenya weli kama hadlin arrintan maadaama goobtu dhibaatadu ka dhacday ay ku taalo xadkooda internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay labaatanmegabir ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqollaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah